waxay leedahay gabarba waxay leedahay waxaan iska kari lahay daawashada aflaamta khaasatan aflaamta xunxun jinsiga ah marka ma jiraan talooyin aan iskaga goon karo cudurkaas. su-aasha labaad ee qeybtaas waxay leedahay iyadana waxaa soo batay waayahan dambe applicationo telefoonada ku jira oo laga ciyaaro waxa la dhihi jiray laadhuuda iyo gameka, marka aada baa loogu mashquulaa, qaarkoodana lacaga iyo waxbaa maaratay laga kala faa'iidaa. Marka diinta maxay ka qabtaa arrimahaas iyagana? بسم الله الرحمن الرحيم. في المضى عن حنكا داوش تضوضو وبنانا صوت وحوي روح قلبك سيد ليا مركب قلبك أي وسخينيا فيه قلبك وسخينيا diintuma ogolaa, laanna qalbigu waa meesha bini aadamka jirkiisa xarunta u ah. Waa meesha nebigu ku tilmaamay hadduu hagaago ruuxu waa hagaagay, hadduu qalbigu hallaabana ruuxu waa hallaabay. Filimadani marka xunxunka ah daawashadoodu waa fallaadho sun ah oo qalbigaaga ku dhacaya wey, waa wasakh iyo dhaxal qalbigaaga gaadhaysa iimaankaanana nusqaaminaysa. Ruuxa haddii uu barto inuu iska gooyo u baahan yahay, seebuu isaga goyn karaa? Oo su-aasha ah jawaabtu waxa weeyaan mujaahada aad u baahanto inaad naftaada la gasho dagaal adag. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana buu alla yidhi tabaaraka watacaala. Ruuxu hadduu juhdi iyo dadaal adag la yimaado wax walba waa gaadhi karaa. Wuxuu bartayna wuu iska goyn karaa, wuxuusan baranina waa iska celin karaa. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad juhdi adag la timaado, dagaal adag inaad naftaada la gasho. Waana dagaalka nebigeenu tilmaamay uu yidhi sal alayhi wasalam, almujaahidu man jaahada nafsahu fi illah. Mujaahid waxa la yidhaahdaa ruuxa naftiisa ilaahay dartii ula jihaada. Haddaadan naftaada ka celinin oodan ka xakamayno waxay rabto, naar baad geli, sida ilahi qur-aan kariimka inoogu sheegay. Ama man taqa wa aathara alxayaata adunya faina aljaxiima hiya almawa. Ruuxii qooqa oo adduunye doorta oo naftiisa waxay rabto u fasaxay, naar buu galay. Qodobka labaad eed isaga goyn karta wuxuu yahay in xilligii aad baratay inaad daawato aad isbarto camal kale inaad gasho. Waqtigii daawashadiisa aad baratay inaad isku mashquuliso wax kale, ood shaqo kale gasho, ama hawlaad gacanta ka qabanayso ha noqoto, ama waxaad kororsanayso faa'iido ha noqoto, ama qur-aan akhrisanayso ha noqoto. Waqtigii shaydaanku kula bartay inaad isku daydo inaad camal kale gasho. Waxaa kaleetood samaynaysaa ilaahay baad magangeliyo weydiisan, ilahay baad kaashanaysa. Waxa shaydaan baa wata, ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi wa imaa yanzaqannaka min ashaytaani nazgun fastacid billah. Ilaahay magan gal. Inaad akhrisato adkaarta habeenkii markaad seexanayso, subaxdii markaad soo toosto, galabtii markaad salaadaha gadaashooda, inaad xirsi xidhato, ilaahayna aada u barido inuu waxankaas ilaahay qalbigaaga ka madoobeeyo oo ilaahay tabaaraka watacaala uu kaa leexiyo. Dadaal badanna la timaado aad ismashquuliso. Inta badan dadka waxaa keenaya inay filmada iyo qashinka bartaan, firaaqa markay kugu soo baxdo firaaqowdo, naftu waxbay raadin. Laakiin haddaad waqtigaaga mashquuliso, naftu xilli ay wax raagsato maba haysaba, waqtigeeda inay ku ciyaarto ma haysato. Saas daraaddeed tilaabooyinkaas inaad qaaday wixii la mid a ilaahayna barido tabaaraka watacaala. Adiga iyo inta kula midka inagoo dhammaanteenba inagoo idilba ilaahay tabaaraka watacaala khayrka inoogu kaalmeeyo, wixii macaasina allah inaga xifdiyo. Waxaa la mid a su-aasha laba arrinta ku saabsan tahay geemka la ciyaaro, geemamka iyo ciyaaraha la ciyaaro.
ee aan jidhka waxba ku taraynin, inta badan maskaxda iyo indhaha dilaya, waqtigana luminaya, wax faa'iiday soo kordhinayaan ayna jirin. ya maantana haddaad muxuu ahay telefoonka ama kombyuutarka intaad hor fadhido una aad ciyaar ku jirtaay, indhihii ku diraan dire oo madaxii ku xanuun oo daashay oo adan rafaadsan baad ka dulkacday, lacag maadan helin, dhaqaale kuma soo gelin, daashay, jirkaagii xataa jimicsi ma helin. haddaad xataa intaad kor fadhido waxoogaa aad yaro ordi lahayd, ya waxoogaa jirkaagaaba jimicsi heli lahaaba, oo muxuu ahay waa nooc caafimaada, laakiin tani waa nathin, wax macnaa male, wax faa'iidaana male. sidaas daraaddeed baa diinteennu lahwiga iyo macno la'aanta ay tiri maya. marmarka qaarkood ruuxu hadduu yaro cajiso kaleeto wax lagu waxaa jira lagu cajisbaxo nafcina leh baa haddana jira. marka waa ku nebigeenu leh sal alay wasalam, min xusni islaami lmar'i tarkuu maa laa yacnii, ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid ah wixii aan faa'iido lahayn inuu isaga tagto, waxa waktigaaga luminaya inaad isaga tagto, waxay kutusi in islaamnimadaadu wanaagsan tahay, in iimaankaagu fiican yahay, ruux fiican inaad tahay. marka waxyaalaha noocaas oo kale ah ha laga doorto in uu ruuxu ku mashquulo wax nafci leh, adduunkiisa anfaxay, aakhiradiisa anfaxay. ruuxa muslimkaana sidiisaba waktigiisu waa wakti uu nasanayo iyo wakti uu cibaadaysanayo iyo wakti uu adduunkiisa ka xamaalanayo waa, laakiin wakti uu ku ciyaaro isdhaafiyo maba laba ruuxa muslimka. waktigiisu kulli waa brogaraam garaysan yahay, wax nafci leh buu ku jiraa. marka ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna xifdiyo, jazaakum allahu khayra.